kulankani maanta caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa uga qabsomay ururka ku bahoobay telefishinada madaxbanaani Soomaaliland ayaa ahayd mid ay ku shaacinayeen dood ay u qaban doonaan musharaxiinta u tartamay sajagada madaxtinimo ee Soomaaliland waxayna yiraahdeen oo ogtiin dhamaantinba in dhawaan ay fowdan ugu soo hayso doorashada madaxtooyada ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo qabsomi doonta 13 bisha November soo loo astiyay ayaa barihanba waxa socday dadaal lagu jiro si loo qaban lahaa dood qaran doodaas waxa lagu socodsimayaa saddex musharax ay u tartami doonaan talada dalka waxana dooda qaban doona soo qaban doona insha Allah taala ururka ay ku midaysan yihiin telefishinada madaxbanaani ka hawlgala Soomaaliland magaciisa leeda Siiba waxaan runtu u aragnaa inay muhiim tahay in dadka loo soo bandhigo mushruuxiinta reer Soomaaliland maxay ummada rabaan inay ku hantaan maxay qabanayaan fikirkoodu muxuu yahay waa laga maarmaan sida caalamka weyn u qabsano dood qaran oo runtii mataqaana dhammaanba ay ummada reer Soomaaliland ku cabirto dareenkooda iyay dooranayaan maxay soo dooranayaan marka hawlahaas baan wadni baryahanba iminkana wax soo dhawaatay waqtigii la qaban lahaa doodaas hadaba ururku wuxuu leeyahay faahfaahin ku wareejin doona insha Allah idin sheegi doona qodobada aanu runtii maanta iskula soo qaadnay iyo wax la qaban doono haddii ilaah ka dhigo waxaan ku bishaareynaa dhammaantiin insha Allah inaan dhawaan la socon doontaan anagu dood aad iyo aad u fiican oo ah dooda caalamka kale u qabana insha Allah dalkeena Soomaaliya qodobada ugu muhiimsan ee shirkaasi ka soo baxay ugu horeyn shirka waxaa goobjab ka ahaa 12 telefishin oo ku midaysan ururka Siiba ee telefishinada madaxa banaan 12 telefishin oo kale ah Universal, Star, Saab, Som News, Kelsen TV, Somsat, Aerial TV, Bulsho, Goobjoog, RTN, Somali, SBS, iyo sida oo kalena Somali Cable. 12 telefishini waxa ay si rasmi ah uga tirsan yihiin ururka Siiba. Doodu waxa ay ka qabsoomi doontaa magaalada madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa. Sidoo hore loo sheegayba waxa ka soo qayb gali doona saddexda musharax ee xisbiyada. Waxaanay doodu dhici doontaa bishani 10-naad dhexdeeda. Sida oo kalena doodaasi waxaa si khaas ah u qabanaya telefishinada oo aanay cid kale soo tarixin. Sidaasi daraadeed waxa aanu daawadayaasha iyo welibana dadka ku xiran dhammaan telefishinadaasi ugu bishaareynayna in ay la socdaan dhawaana aanu iclaamin doono waqtiga rasmiga ah ee uu doodaasi ay ka qabsoomi doonto magaalada Hargeysa waxaana si toos ah looga daawan doonaa 12 telefishin gudiyadaas loo saaray waxaa ka mid ah waa gudida abaabulka iyo diyaarinta madasha loogu talagalay in doodaasi lagu qabto iyo gudida farsamada iyo qalabka baahinta loogu talagalay in doodaasi lagu qabto iyo gudida saddexaad oo ah diyaarinta musharaxiinta iyo mas'uuliyiinta ka soo qayb gali doona doodaasi insha Allahu ta'ala waanad maatantiin Xariir Maxamed Koosar wararka telefishinka caalamiga Star magaalada Hargeysa.